سنتر أبوكر أحمد حاشي قود تالي وكمدا حلبانة دا برلمان كاقل كسراء سوماليا اللغا سو دورتا ديگان دا قلمدوك أو رئيسي غارة سييتي فيغا استار حرون تيسا مغالة دا مقدشو أيا كاورمي سفرك لدوان أو كتاقي ديگان دي لغا سو دورتا يهجو بالكمدوك غارهان دقموين كبعدوين إيا قيدرو وحونا شاگين وحال كاسيكو سو عركي دباتوين كالدوان أو يغو هوريان بيلاان عافي ما درو يوح برشد ديگان كاوهو سيساسي دو هذا الكويري سنتر أحمد حاشي. بسم الله الرحمن الرحيم بركور وحانو ما دعيني يا ستار تي في أو رئيسي قلقي الشيء وحان دي شيء يا بركو وحان رئيسو نعم فسحيك انتي سبضان عن كسور لما يسترتي قول كليك صدورتي إيوه مدوك قردن سفر الدير إنا كو قلقي أرنت عنو دونا إنا أكور قلو maashii laga soo doortay dadka meesha jooga waxay ku nool yihiin iyo waxa ka jira dhibaatooyin iyo wixii hor u kac ka dhacay arigu waxa laga soo doortay degmada Badweyn deegaankaas oo degmooyin fara badan hoos yimaadaan waxaan ku la shiray maamulka degmooyinka degmadaas waxa kale toom dadka jooga deegaanka ayaan la shiray rulaanti maasha waxaan kala kulmay dhibaatooyin aad u tara badan oo indheega aan ku arkay marka koowaad waxaan idin cadeynayaa in meeshaas ay ka jirto biyo la'aan aad u ba'an iyo caafimaad darro iyo dhalinyaradii meesha ku noolayd ee sida ummaddu ama dowladdu maanta loo jirto annaga aanu uga warheyno waa boqolkiiba 70 magaaladaas Badweyn la yiraahdo iskuul waa ka dhisan yahay iskuul dugsi dhexe dugsi hoose iyo dugsi dhexe ayaa ka dhisan hadda ilaa ay hadertaana ummad arur badan ayaa ka soo baxday dugsiga hoose dugsiga dhexana ugu dugsiga sarana ugu gudubtay laakiin waxaa muuqato oo cad in mar aan dheereen degmada ay u baahan tahay iskoolka iskool la dhigmo agagaarkeedana sidoo kaleeto in degmooyinka ay ka tirsan tahay in laga furo iskoolaad arrinta aada u weyn ee calool xanuunka ah ee meesha ka jirta waxaa weeyaan biyo la'aan magaaladaas waxaa ka jira biyo la'aan ceel ay gacantooda ku qodaan mooyaane ceelal kaleeto nasiib uma aysan yeelan ilaa hadda marka waxaan ku tala jiraa oo aan geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayaa si aan ugu heli lahayn ceelal degmooyinka tirada badan leh waxaa meesha aad iyo aad dhibaato u weyn ka jirtaa gabdhaha da'da aad u yar oo ayagoo 15 jira iyo inta u dhexeyso ilaa 20-ka ee guurka aad u badan yahay dhalinyarada guursanayso saa darteed caruur badan ayaa ku dhalanayso laakiin ayaan darro magaalada isbitaal weyn kama uu dhisna arrintaa darteed waxaa dhacday inta badan markii gabdhuhu ay foosha ku daahaan maalin ama laba maalin ama saddex maalin markii ka dambeyso in ay aragto ay ku qasbanaadaan in ay isbitaalada waaweyn cilla raadsadaan sida gaalkacay oo kaleeto dhinaca kale senatarka ayaa aada u dhaliilay qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka mudug wuxuuna sheegay in aysan dhaafin magaalada gaalkacyo iyo deegaanada hoostaga hay-adaha degan ummaddaas sidii wax lagu gaarsiin lahaa hay-adaha way dadaalaan laakiin dhibaatada haysata ama waxaa keliya dhaliisha aan usoo jeedinayaa waxay tahay subaxii salaadii ayay rabaan inay ka baxaan magaalada gaalkacyo in ay tagaan maaragtaa ilaa iyo 50-60 kilometer intay kusoo waqtiga laamiga ay marayaan ama waddada ay marayaan oo aan wanaagsanayn waqti dheer ayay ku qaadanaysaa maalintaasay tegayaan wax yar soo shaqaynayaan dadkay wax yar usoo qabanayaan waxayna jecel yihiin inta badan inay soo laabtaan gaalkacyo ay kusoo laabtaan meesha ay ka safreen maalintii koowaad taasina waxay kalifaysaa in aysan gaarin agagaarka u dhow meesha ay kasoo howlqabteen marka waxaanu leenahay degaamada ka howlgala dhulkaas ee arrimahaas u howlgala in ay
isku dayaan inay maaragta maalin iyo laba maalin saddex maalin qorsho ah in ay samaystaan si deegaankaas ay tagayaan inta u dhow oo dhan ay usoo kormeeraan waxay u baahan yihiin inay soo arkaan. Ugu dambeyntii senatarka ayaa sheegay inay qorsheynayaan wax ka qabashada xaaladaha bini-aadanimo ee ka jira degmada Bacdweyne iyo deegaanada hoos yimaada. Biyo la'aantu waa wax aad iyo aad muhiim u ah in laga xal loo helo, waana ku mashquuleynaa insha allahu maadaama aan ahay senatarka gobolka kasoo jeeday ee degmada kasoo jeeday. Waxaan isku dayeynaa awoodda aanu saarayna si aanu ku heli lahayn dad ceelasha qodo ee dhulkaas biyihiisa markii 300 la gaaro wixii ka hooseeya ayaa biyo macaan loo tegayaa sida la sheegay. Marka sidii hay-ada noocaas aan ku heli lahayn waa ku dadaalaynaa. Maxamed Cabdullaahi Maxamed, TV-ga caalamiga Star, magaalada Muqdisho.